sidaan ognahay shirkadda abal iyo shirkadda samsung waxa ka dhaxaya tartan aad u weyn xagga shirkadda abal 2022 ay soo saartay bishii september moodelka loo yaqaan iPhone 14 Pro Max ama iPhone 14 series xagga shirkadda samsungna ay u jawaabtay soo saartay shalay oo ahayd bishii 1 February kaasoo ah moodelada loo yaqaan S23 series balan eegno moobilka maanta soo baxay ee S23 series waxyaabaha cajiibka ah lagu soo kordhiyay iyo waxyaabaha cusub ee u dhayay moolada ay shirkadu soo saari jirtay assalamu alaykum ku soo dhaw shirkadda muraso iyo S23 series shirkadda samsung qaabkii hore ay wax u soo saari jirtay sanadkan way ka bedeshay iyadoo moodelada cusub ay soo saartay moodelkeedii ugu dambeeyay S23 series-ka saddex moodel kuwaas oo kala ah S23, S23 Plus iyo S23 Ultra inagu maanta review aan kaga bixin doono moodelka loo yaqaan S23 Ultra bal aan ku dagalo moodelka loo yaqaan S23 Ultra haddii aan ka eegno dhinaca size-ka size-kiisu waxa uu noqonayaa 6.8 inch soo kale haddii aan si eegno dhinaca resolution-ka moobilkan moobilku waxa uu noqonayaa resolution-kiisu 1440 ilaa 3080 sidoo kale haddii aan eegno dhinaca kamaradda waxaad moodaa in isbeddel weyn lagu sameeyey kamaradda haddaba moobilka S23 Ultra waxa uu leeyahay 4 kamaradood kuwaas oo kale ah Ultra Wide iyo Wide Angle iyo 2 telephoto haddii aan eegno wide angle-ka waxa uu noqonayaa 200 megapixel halka waxaad ka arkaysaa in aad loo kordhiyey wide angle-ka xagga ay noqonayaan labada telefoto min 10 megapixel dhinaca ultra wide-kana waxaa laga dhigay 12 megapixel iyagoo kamaradahan ku duubaya marka aan ka hadlno dhinaca video-ga iyagoo ku duubi doona 8K video siiba ahaan 30 fps sidoo kale la ku duubi karayaa 4K oo gaadhaya 60 fps marka video lagu duubayo selfie-da waxay ku duubi doontaa 4K iyadoo gaadhi doonta 60 fps halka aad waxaad ka arkaysaa in moobilkanu uu ku qaadi doono sawirro aad u qurux badan iyo videos high quality ah oo ku duubi doona ugu badnaan 8K sidoo kale haddii aan eegno dhinaca memory-ga waxa ku imaadaa 256GB RAM-kiisu noqonayo 8GB RAM sidoo kale waxa ku imaadaa 256GB laakiin waxa isbedelaya waa dhinaca RAM-ka marka waxa ku imanaya 12GB oo RAM ah marka uu yahay 512GB RAM waxa ku imanaya 12GB oo RAM ah sidoo kale waxa jira 1TB isagoo RAM-kiisu ku iman doono 12GB oo RAM ah hadaba moobilkan baytarigiisu waxa uu gaadhayaa 5000 mAh isagoo chaajarkaad ku dabaysanaysina weedkiisu uu noqon doono 45W bal culayska hadaba moobilka culayskiisu waxa uu noqonayaa 274 gram waxyaabaha ugu muhiimsan ee moobil lagu doorto waxa weeye waa dhinaca kalariska hadaba moobilkan S23 Ultra waxa uu ku yimid 4 kalar oo kala ah mar uu noqonayo Phantom Black iyo sidoo kale Green, Cream iyo sidoo kale nooca la yaqaano Lavender haddaba macmiil ma tahay qof isticmaala moodelada kala dambeeyay ee Samsung ama jecel inuu mar uun qaato moodelka Samsung ee ugu dambeeya haddaba S23 series waxyaabaha lagu soo kordhiyey maxaa kaa cajabiyey amba maxaad ka heshay waxaad nagula wadaagi doontaa commentiga